halkan waa qol media tv ergooyinka qaramada midoobay ee ku sugan bariga dhexe ayaa ku boorinaya dhammaan dhinacyada dagaalamaya ee gobolka inay soo afjaraan colaadaha isla markaana ay diiradda saaraan dagaalka dhabta ee nolosheenna wax ka qabashada halista cudurka faafaha daran ee coronaviruska bayaan ay soo saareen sabtidii ergooyinka suuriya yemen libnaan ciraaq iyo labada iskhilaafsan israa'iil iyo falastiin waxa ay ku nucnucsadeen in midnimo loo baahan yahay si loo wajaho caqabada cudurka COVID-19 xanuunka faafaha daran ee uu sababa coronaviruska cusub laakiin tani ma dhici karto haddii ay qoryaha dagaalka iyo iska horimaadka aan laga aamusin ayay yidhaahdeen dhinacyo badan ayaa si wanaagsan uga jawaabay fariintii xogayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres oo diray 23-kii bishii maarso ee ku saabsan xabad joojin degdeg ah shanta ergo ayaa sidaasi leh laakiin waxaa jira baahi loo qabo in tallaabo la qaado iyaga oo ku boorinaya dalalka in awoodda la isugu geeyo sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19 dhibaatooyinka uu ku haya caalamka